بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الهد خدك ستو سوى حوجو جيران نجيب ولي سعيد أو كم إذا تذكر رئيس مال الآن كل دقان عرقة إن ذلك الشرملكة إن ولي إن نجيبه وبالواحد نافع فهيسا أو النوقة ورنتا إن أريم بره بلشنا مال مهي وجود بيد حمر يسي أو شيء يسي إن أد كان نجيبهان أد كوك عضي أو هيد إن أد مسلم يسي لبقة بدود أو كسو شيء ذلك الشرملكة بالهوش راسي سوى دعين النوقة ورن محمد ترانكاغا وناس مسادو سولو ويسي نها ارنتا سوورتا وحن دين اسلام كان سوغلي لبا هبلوت او شوطا كترملكا او ولا لا ومتانا ان الحمد لله نسيبونا كلاه ويغو غولي وكا ارنتا سوورتا مركا محوي نجيبو ان قابكي بلكا ورن ساس كو براتين يا هلكا كو كولانتين بلكا ورن in hadda muddo laga joogo 8 sanadood ka hor baan wada dhigan jirnay aan isku baranay school aan wada dhigan jirnay ee tusaale ahaan oo kale markaanu socahan soo galno ayaa aan ku wada qaadan jirnay qol halkaas aan isku baranay muddo dheer asxaab baan u ahayn ee 3 sano ugu dambeeyayna waxaan wadnay xiriir jacayl waan gartay bal markaad u soo bandhigtay diinta islaamka bal ka waran qaabkaad ugu qancisay marxaladaha kula soo martay been walaal horta dadan aanti way adag tahay qof aan de muslim lahayn magaranaysa markii hore saad ku qanacsa inuu magaranaysa diinta soo galo ee muddo dheer aan magaranaysa diinta aad u saraxayay ay su'aalo iga weydiinayeen nasiibunaag markii dambe waa ku guuleystay inaan diinta islaamka soo galiyo wayna ku qanacay si fiican in bal qisadiina jacayl bal nooga waran in sarahan oo qisadiina jacayl walaal haddii waqti aad u dheer saddexdii sano ugu dambeeyay ayaan bilaawnay inaan magaran saarno asxaab xiriirkii aan asxaab ahaantaan ahayd inaan u beddelo xiriir jacayl alxamdulillaah dee markii dambana jacaylkaygu waxa uu noqday jacayl mina dhalay oo guuleystay waan gartay bal imika in muxuu hayday in san warka ku hayno waad guursatay oo waxayd intaad muslimaysay ayaad la midowday bal ka waran hadoon midowneyd waxaan noqonay lamaanin nolosha ku midoobay dowad garanaysa noloshii hore ee magaranaysa iskaablanimada ee singilnimada hayd iyo qof markuu daw xaasna noqdo dowad garanaysa farqiga u dhexeeya waan gartay imika bishii rabadaan baa lagu jiraa muxuu hayday nagiibow bal ka waran markaad u soo bandhigtay in muslimku ay soomaan oo muxuu hayday in bishan ay tahay bishii rabadaan bal ka waran marxalad nooc maamad ku qaabisheen horta aan ku saraxay intii aanay soo islaamin rabadaantii hore iyagoo muslim lahayn baan soomiyay waa gartay waxaanay soomaan waa gartay oo waxay soomeen rabadaantii hore soo bilaa jara haddase waxay soomeen soo gran sa khayr qaba oo laga aqbalayay waan gartay muxuu hayday waad ka haysay culimadii baad u geysay muxuu hayday shahaadadii baa loo qabtay bal arrinkaasi ka waran culimadii seebay ku qaabileen sagaalkii bishii saddexaad isbuucii hore ayaa baan geeyay masaafka ku yaalla magaalada Offenbach u dhow magaalada Frankfurt halkaas aan magaranaysa shahaada loogu qabtay Masjid al-Quba ay Soomaalidu maamusho waan gartay adigu markii shahaada loo qabtay kadib baad idinku ismeehersateen oo isguursateen miya markii shahaada loo qabtay kadib ayaa uu meher ku dhacay waan gartay bal ka waran imika xiriirkiina iyo jawiga nolosha iyo maxay qaabkay diinteena suuban u soo dhaweeyeen waxay soo dhaweeyeen si kaliya laaba in waxay ilaadeen waxaan ahay dad markii hore ku jiray meel mugdiya oo hadda waxaan soo baxnay fitinka waayo diintu waa fitin waan gartay marka maxay nagiibow bal qorshahaaga ka waran imika maxay qaar kale ma soo bandhigtay diinta way jiraan qaar kaloo aan tashkiiliyo hadda insha allah warkaan ku guuleysto anaa idla soo siin doona aad iyo aad u mahadsantahay adiga